سلطان داكر حسن خليفي سلطان محمد موسى نور أبو سفيان وكمدا سلادين تواوين الصومالي لان ايا شرط رايد او اي مانتا كو قبتين وطا الحرف اي مقالة هرقيسا ايا وحا اي سيب اللادن وطا غيران موقف كي او مدحوينها الصومالي لان او كاقاتي ودا هذا لدى الصومالي لان ايا الصوماليا كاس او اي شاقين ان دمان ايقو كو هاليا مقع سلادين تا الصومالي لان اي ادو تا غير سيهين بسقو امورها اسكا هاليين او حاويري محمد محمود سلاي مدحوينهنا جمهورية الصومالي انو لاري قو انكي لقاق قبقالا شركي الصوماليا هالكا واحد نقص او تشيدين تاقيرو كاليا لابا وانا كو وافقسنا مدحوينها انو لالو وحي مقدي قلنا يقارن مدينة يوم من مدينة يوناقينة haddaan nahay madaxda qameedka waan ugu hambalyeynaa madaxweynaha wixii dalkeena runtii dhaawac u keenaya inuu laalo ka hortago waan ku mahadsan yahay qad runtii sultanka ayaa aad u taabtay qodobada muhiimka waxaan u raacin lahaa qodobada aan ku sii dari lahaa ummada haday maamul samaysatay nidaam iyo dawlad go'aamadeeda iyo qaraaradeeda iyada oo madax bannaan cidda qaraaradeeda iyo go'aamadeeda u qaadaysaana kabadambaysta dewa madaxweynaha sidaa awgeed go'aanka madaxweynuhu gaadhay ee ah inaan waxa weeyaan barnaamijka la gudagelin ama waxa weeyaan wadahadalka maadaama uu yahay markaa waxa weeyaan cidda ugu sarreysay talada dalka oo uu go'aanka gaadhay isagoo maslaxadda ummaddiisa eegaya iyo horumarkooda iyo mustaqbalkooda sidoo kale waxa uu sultan daakir xasan khaliif ugu baaqay bulshada ku dhaqan deegaanka saylaca inay arrintooda ku xaliyaan jawi nabada mar labaad isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi dhibac ay ka taagan tahay inay runtii arrinka iyada ay nabadgelyo ku xaliyaan waa in nabadgelyo waxa lagu waayay colaad iyo xumaan laguma xalin karo waxaan ugu baaqaynaa walaaladayo inay halka u dhigaan oo ay nabadgelyo ku xaliyaan oo la isku tanaasulo oo waxaa la isku haya ay noqoto gogosha nabadda lagu keeno arrinta ugu hadal haynta badan ee ka taagan hargeysa iyo weliba guud ahaan dalkan somaliland ayaa waxa ay tahay shirka wadahadalada somaliland iyo soomaaliya ee ka dhici doona sanadkan gudihiisa bisha 18 May magaalada London kaas oo lagaga wada hadli doono arrimaha Soomaaliland iyo Soomaaliya walowse maalinta uu madaxweynuhu ka soo degay gadiid diyaaradaha Eagle International Airport uu isagu sheegay in aanu Soomaaliland shirkaasi ka qayb gali doonin iyadoo waliba asxaabta siyaasadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaguna aragtiyo kala duwan ka kala bixiyeen fikirka uu madaxweynuhu ka qaatay Cabdisalaam Cabdirashiid Cali Mandeeq News Hargeysa